Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay inay guud ahaanba joojisay qabsoomidda tartan loo qabanayay hablaha reer Soomaaliland, kaas oo heer gobol ahaa. Hogaansamaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ku sababay joojinta tartankaas inay hablaha ciyaaraha iyo ciddii maamulaysayba ay jabiyeen shuruucda u taala wasaaradda ciyaaraha iyo xayndaabka diinta Islaamka oo ay dhinac mareen, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanu ka wasaarad ahaan joojinay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaan u joojinayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arinta tartanku shariicadeena Islaamka. Waad ogtihiin qawaaniinteena waxa ugu weyn dastuurka Soomaaliland wuxuu cadeynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arinta qablahaas waana soo wargeliyeen Ubax Inspire and Fitness Center, waanu ka warqabnay tan iyo 2017-kii ayuu arintaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo kaliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay, waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay nimadoo kale u dhiirigelinayso. Kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay, iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay nimadu ciyaaraan si la mid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, isla markaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida innamada oo kale. Hablahan markii ay soo wargeliyeen, iyadoo aan ognahay in ay wasaaraddu kaliya ku dhawaaqi karto ciyaaraha gobollo, haddana inaanu dhiirigelino, waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay waqtiga bilowdaan. Laakiinse waxa shardi ahaa in hablahaasi waqtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin. Waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyay ay baraha bulshada iyo TV-yada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaas u bilaabmayo waliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii. Sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaasi ma waafaqsana diinta Islaamka, ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn. Sidaa darteed baanu u joojinay muuqaalada qaar, fiidiyooyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya arug waxaan taageerayaa gobolkayga Hebel, inuu rag dhex jooga iskumaanaan ogeyn, inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan layskuma ogeyn, in sawiradooda Facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn, iyo social media tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen meeshooda gaarka ku ciyaaraan. Waanu dhiirigelinaynay, waanu la ogeyn. Laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimada Islaamka ee Soomaaliland iyo bulshada inteeda badan, waxaanu go'aansanay inaanu joojino tartankaasina mid qabsoomaya ma aha. Inaadeen guud ahaan meesha ka saartaa tartankeen, iyadoo ay hablihii waxa geliyeen tababar barshiskeliyeen cid gaaray meel gaarasay hafuudin, miyaad idin jad kala oo haboonna guud ahaan ma joogsaan tartanka inaad ganaax saartaan ubaxii la hamaalaa intaad guud ahaan ma joojinaysaan tartanka? Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay. Waxa weeye shareecadii Islaamka ayaa ay baalmareen. Marka meel allaaliya meel loo dhaafayo shareecada Islaamka wixii baalmara xal kale oo loo doonayaa ma jiro.